madaxweynaha dalkani Kenya Dr. William Ruto ayaa sheegay in dawladdiisa ay ka shaqeynayso istaraatiijiyad fog oo wax looga qabanayo saameynta isbeddelka cimilada. Madaxweynaha oo xariga ka jaray shixnado raashin gargaar ah oo loo kala diray qaybaha kala duwan ee dalka ayaa sheegay in dawladdu ay ka shaqeynayso tallaabooyin waqti dheer ah si wax looga qabto abaaraha joogtada ah iyo cunayarida dalka ka jirta. Madaxweynaha ayaa sheegay in waxyaabaha cunayarida looga hortagi doono ay ka mid yihiin isbeddel lagu sameeyo waraabka iyo beeraha dalka u soo saaro cunno ku filan. Madaxweynaha ayaa xusay in ka badan 3.5 milyan oo Kenyan ah ay saameeyeen abaaro una u baahan yihiin cunto iyo gargaar degdeg ah. Madaxweynaha ayaa ku amray wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale dowladaha ismaamullada dalka iyada oo loo marayo golaha miisaaniyadda iyo dhaqaalaha ee dowladda ee IBIC oo guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua in ay bixiso lacag raashin gargaar ah oo loogu iibinayo shacabka ku dhaqan meelaha ay abaartu sida xun u saameysay. Madaxweynaha ayaa sheegay in wax ka qabashada ay ka mid yihiin in guddiga hilibka ee Kenya ay la shaqayn doonaan si loo hubiyo in xoolaha abaaraha u haraya laga iibsado. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay beeraleyda in ay ka faa'iidaystaan bacriminta qiimaheeda la dhimay iyo noocyada kale ee taageerada ah ee loogu talagalay in lagu kobciyo wax soo saarka cuntada si loo saaro cunto ku filan oo ilaalin doonta baahida cunayarida ee dalka ka jirta.